18 May maaha maalintii goonisutaaga, 18 May maaha maalintii ka noqoshada xeer hore oo jiray, 18 May waa la soo noqoshadii xorriyadii Somaliland ee 1960-kii Juun ay qaadatay. Aniga xuska 18 May waxay iga dhigan tahay wax qaali ah oo waxaan ku masaalo aanan garanin. Marka koowaad waxay iga dhigan tahay maalintii la soo noqoshada qaranimada dalkayga Jamhuuriyadda Soomaaliland. 18 May waa maalin weyn marka Soomaaliland loo eego, waxayna u tahay waxa weyn rabitaanka dadka ayay muujinaysaa oo ka turjumaysaa in Soomaaliland noqoto qaran keligeed taagan oo ka madax bannaan Soomaaliya qiinteeda kale. Marka 18 May waa maalintii ay ka daaleen cadaadiska iyo dhibaatada ay kala kulmeen walaaltinimadii ay rajaynayeen. Marka 18 May anigu waxaan ku tilmaamayaa inay tahay dib u dhalashadii Soomaaliland. Waxay xambaarsan tahay waxa weeyaan himiladii, rajadii, riyadii ummadeedu doonaysay inay maalin maalmaha ka mid a ay iyagu noqdaan kuwa isu taliya. Waxay iga dhigan tahay maalintii labaad ee Soomaaliland xornimadeeda labaad heshay. Wax badan bay dee xambaarsan tahay oo ka badan kii hore inaan Ingiriiska erinayo aynu xornimo ka qaadanay. Tani waa ka badan tahay, waayo runtii Ingiriiska dadhig intaa lagi ina kagama dhicin, tan sadhiig badan baa ina kaga dhacay. 1990-kii markii Soomaaliland lagu dhawaaqayay anigu waan joogay Soomaaliland. 1988-kii markii dagaaladu bilaabmeenna magaalada Muqdisho ayaan jaamacad kaga jiray. Waa maalintii ay gobollada waqooyi galbeed Soomaaliya markii aan hore ahayd ay go'aansadeen in ay goostaan xornimadoodii dib ugula soo noqdaan markii uu yimiday burbur baahsan oo guud ahaan ku dhacay dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya. Marka waana go'aan shacab, waa go'aan guurti, waa go'aanka ay ku heshiiyeen dadkii meesha ku noolaa inay dib u noqdaan Soomaaliland. Dadka markaa waqooyiga la odhan jiray ee mataqaanaa gobolladii waqooyi la odhan jiray waxa ku dhacay ee burbur ah iyo iskoorkeen ah ee ummaddii la isku dhuftay ee hubka la isugu dhiibay keliya maxay ku maanta ay ku nabadoobi karayaan? Maxay xataa Soomaali ku kala nabadgeli karaysaa? Ayaanu aada isu weydiin jirnay. Waxaa soo baxday Axmed oo Bariga bal amarka Ilaahay, dhalinyaradii min celaayo ilaa iyo labiicadda joogtay waxaa isku raacay dadkan waxaa ka lumay waxay wax weyn markii hore aanay qiimo weyn siinin oo 26-kii Juun ayay si rafuud u lumiyeen. Maanta waxay ku heshiin karaan oo dadkaasina ay ku miyir qabi karaan iyadoo lagu yidhaahdo war dowladdiinii Bariga aad geysteen koonfur keenteen dib u cushada, deetana idinkoo waqooyiga isdhisa oo wixiina halkaa ku mashquula inaadan arrinkaasi waa lagu guulaystay.